waxaan la soo wareejiyay dhulka jubooyinka waxaan la soo wareejiyay gooshi dhulka jubooyinka waxaan la dhigi doonaa gooshi jubba jubooyinka la dhigi doonaa magaalada Ismaaciil la dhigi doonaa dib u heshiis halka socon doonta halkan baa mataqaanaa baaqi ummadda Soomaaliyeed ee jubooyinka oo dhan aan u baaqaynaa inay ka soo qayb galaan hadda wada dowladnimadaan Jubbaland waa dowlad dib u heshiisanayd dowlad hadda dib u heshiisanayd bilaabaysa ma ahane waa dowlad dib u heshiisanayd laba sano waxaan wada doonaa dib u heshiisiin qof tagay laga maari doono laba qof laga maari doono qabiil tagay laga maari doono dhammaan wadda Soomaaliyeed ee degan saddexda gobol sidaan isku keeni karnaa isku keeninaa waan isu dhowarjabinaynaa aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa yaa dowladdii Soomaaliya mar labaad oo uu hormuud ka ahaa madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa iyo meel walba ay tagaan heshiiskii annaga iyo iyaga noo dhexeeyey oo nala qaateen aad baan uga mahadcelinayaa gogosha maanta laga bilaabo maanta laga bilaabo oo ku soo noqonay magaalada Kismaayo maxaa la yidhaahdaa gogoshi sidaan u fidin lahayn baan maxaa la yidhaahda ku baaqaynaa gogosha ayay waafitan tahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda jubooyinka gogosha waa u fidan tahay saddex gobol ummadda degan gogosha waa u fidan tahay kuwa naga tegay oo meelaha kale naga jiray gogosha waa u fidan tahay tooska toos baan loo dhigi doonaa waxyaalaha mugdimiinta oo jiray way dhamaadeen dadii uga qaar baa waxay jireen wixii horoo tagay waxaa laga noqonaya xalad dhali baa laga noqonayaa xalad dhali baa noqday gogoshiina waa fidan tahay si toos ah u dhigaynaa gogoshi wax kaloo dhibaato ma jiraan heshiiskii adsabar uu soo galay oo ahaa in gogoshka gudahooda aan ku tagno magaalada Muqdisho annaga haddaan nahay madaxa Jubbaland waa kulinay wadda ballaaran oo madaxweynaha horka ahay oo ballaaran baa meesha tagay heshiiska gogoshka gudahooda waa ku tagnay xamar waan ku soo dhammaanay annagii dowladdiina waa soo garanay soomaaliya meel kastoo joogto gaar ahaan ummadda jubbaland meel kastoo joogto gogosha waa inay fidsan tahay waan dhignay Ismaaciil tallaa meel kastoo joogtaan ka soo baxa waxaan u sheegaynaa fariin aan ka wada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan in colaadii ay dhammaatay shaqdigii uu dhammaaday uur isku qabashadii ay dhammaatay dadyo war kala tagay ay dhammaadeen dadkii la qalday ay soo noqon karaan askarihii tagay iyo dadkii tagay ee naga maqnaa waa ciidanka naga waa ciidanka naga waa soo dhaweynaynaa way imaan doonaa hadduu Ilaahay raado toos baa loola macaamiltami doonaa waxba waxa weeye wixii nagu kala dhex jiray ee xaggii iyo xagga la kala geliyey horena uu madaxweynaha u sheegay rootiga la iskula dhuuqay u sheegay rootiga waa la soo afjaray iyo madaxa la iskula dhuuqay waa la soo afjaray gogoshii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baan u sheegaynaa Kismaayo aan dhigaynaa waxaan sugaynaa waa guddiga bunka oo soo guuro guddiga bunka waa yaqaanaa waa gogoshii taale guriga suldaan lagu dheere oo noo yimaada keliya sugaynaa meesha guriga lehaban diyaarinaynaa insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.